kulaylkii ugu darnaa inta la og yahay ayaa laga dareemayaa gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Magaaladana aynu ku suganahay ee Gurceel, heerkulku waxa uu gaarayaa 6 iyo 30 digri, iyadoo xawaaraha dabayshuna uu yahay 4 kilomitir oo keliya saacaddii. Heerkulka ayaa mararka qaar gaaray 39 digri, waana kulayl aad u daran. Roobka guga ayaa ka cortay dhulka miyiga ah ee waqooyi iyo galbeed kaga beegan degmada Gurceel, balse waxaa magaalada ugu dambeysay ka hor bisha Ramadaan. Kulaylka daran ayaa kusoo begmaya bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana masaajidda laga akhriyaa ducooyinka rabdoonta ah. Xilliyada salaada duhur iyo tan casir u dhexeysa waa xilliga ay ugu kulushahay cadceedu, waxaana magaalada noqotay gabi ahaanba mid haawanaysa. Kulaylka ayaa saameyn ba'an ku reebay dadka iyo xoolaha ku dhaqan magaalada oo la daalaa dhacaya kulayl aanay xamili karin, waxaana uu sidoo kale saameyn taban ku yeeshay dhaqaalaha magaalada oo xudunta u ah ganacsiga galmudugta ballaaran. Dadka wax ka yaqaana isbeddelka cimilada ayaa leh kulaylku waa astaan muujinaysa rob dhowaan dii doona. Mascuud Axmed Cismaan, Kalsan TV, Gurceel. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuusoo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.